madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylci ayaa maanta ka qayb galay barnaamijka ganacsatada dalka lagaga qayb gelinayo xakamaynta nafaqadarrada, waxaana kulankaasi madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland ku weheliyey wasiirada caafimaadka, qorsheynta, warfaafinta iyo biyaha. Sidoo kale waxaa kulankaasi qayb ka ahaa hay-adaha qaramada midoobay, kuwa caalamiya, ururo samafal iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. ugu horeyn xidhiiryaha barnaamijka nafaqo qaran mudane Sakariya Daahir Cige ayaa faahfaahin ka bixiyey qiimaha mashruucani u leeyahay qaranka Soomaaliland, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa hay-aday civil society san programka ahayd iyo qaybti maxay hay-aday xukuumadda government san network oo niyadana hore u soo dhisnay, maantana anta furayno qaybtii ganacsatada ama private sector. Doorka ay ku leeyihiin guddoomiyihii baa fadhiya rugta ganacsiga oo inoo sheegi doona, laakiin barnaamijku inuu barnaamij caalamiya yahay oo la dagaalanka nafaqadarrada loogu talagalay ayaan rabay inaan inta wax tafaasiil yar ka bixiyo. Dr. Reysa Adna Aadan Ismaaciil oo madashaasi ka hadashay ayaa waxay tidhi muhiim ah nafaqadu waa waxaynu ku noolahay. Haddaynaan nafaqo wanaagsan helin, haddaynaan wax cunin, jidhkeennu ma koro, tamartii aan ku shaqayn lahayn ma helo, wixii aynu ku bogsan lahayn jidhkeennu isku kabi lahaa ma helo. Qofkii wuu itaal darraanayaa, wuu bukoonayaa, wuxuu u nuglaanayaa dhibaatooyin badan. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday ururada bulshada rayidka ah iyo kuwa qaramada midoobay ayaa ballan qaaday inay barbar taagan yihiin barnaamijkani, waxaana sidoo kale isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Soomaaliland. Kow, ganacsatadu runtii arrin weyn oo muhiima waa lafdhabarta dhaqaalaha ee dalka. Hadday tahay cashuur bixinta customka oo 80% lagu wasaaradda maaliyaddu ku qiyaastay dakhliga dowladda in cashuurta la qaado ee customka laga qaado tahay, waxa aynu keenaana tahay wax dibad laga keeno inaynu u soo jeedsanno inaynu dhulka iyo dalka gudihiisa wax ka beerno oo aynu u rogno inaynu tacabkeenna inagu isku filaano oo ay dowladu muxuu ganacsatadu maal gashato wax soo saarka dalka. Geesta kale, wasiirada warfaafinta, qorsheynta, caafimaadka ayaa iyaguna waxa ay ka hadleen mashruucani, laakiin waxay la tahay waxaa kaloo iyaduna hoos u dhacday qaabkii nolosheenna aynu u noolayn ee baadiyaha iyo beeralayda labadaba. Anigu waxaan ahaa nin geel jira ah oo inta badan yaraantiisii geela raaci jiray. Mararka aan iskuullada ka tagno ma aanan dareemi jirin nafaqo darro. Waxaa laga yaabaa anigoo 6 jira ama 5 jira ama 7 jira inaan 600 oo kiiloomitir geel daba socon jiray, laakiin weligay waadii jeedaanoonin nin gaabana meyhi wax magaalaah oo aan shaqo badan ku lahaa ama reer kayagu degana ma jirin. Marka food making-ka sida aynu cuntada u samaynayno ama aynu u diyaarsanayno ayaa qayb weyn ka ah lafteedu nafaqada ka ah. Caruurteennu galleyda ma ogola, haruurka ma ogola, qamadiga ma ogola, caano xoolaad oo dhan ma ogola, waxa weeyaan kalluunka ma ogola. Laakiin waxay jecel yihiin inay cunaan maxaan ku dhahdaa caanaboore inay cabaan, inay shokolaato cunaan. Nafaqadarradu waa arrin halis ku haysa caafimaadka bini'aadamka halkan iyo adduunkaba. Waxay leedahay saameyn dhaqaale, waxay leedahay saameyn nafeed, mararka qaar waxay u gudubtaa inay saameyn ku yeelato ammaanka iyo horumarka waddamada. Haddii hoos loo daadego, sanad walba adduunyada waxay saameysaa oo u dhinta nafaqadarro ama xanuunno kale oo faafa oo iskaashada nafaqadarrada wax ka badan 3.5 milyan oo isugu jira dumar iyo caruur.
أنت سكدي مدحوينك حيك الصومال لان عبد الرحمن عبد الله إسماعيل سيلعي ومشروع عن يهوس ما تحفز كيسا استمر كان مسؤولين توجه الرئي أيدون يا إن مشروع عن يقول استو أي وحويري هيدا هن لسكوا دورنا مدور بدأ وحبيك قبر سام مشروع عن قيمته لذي توعي قلته كوش قلة هيدي عمتها كوش قلة باري تيحنا حولها مدور بمل بخش قبر سام سيدي عمتها أنا فقد له لها سيدي ذلك جديسة إنه مارت أمال قل لها ين عمتها ونعكسنا وحصل صار كودك أيو كل لها ين جدا قوم يمسنا وحيرت لأنه نش نحب كانوا نوعين إن بدلوا وحويل نفقدا لما أنا كرر نقال يربى إن هاي صور نقال يربى إن يا له اللي إن نفقله له إنه نقال يقارقو إنتي نبدر قارها ليان يا هذا واحد مستعمل إن أي واحد أدل يتيه يوم واحد نفقد الهاي نقارب مرسنا هاي مركا وعي يعني ما كل سمينا أما إنه لما أنت هناك قيب قال قيب قدرت هاي واحد وين إن الحب كان نون الله هاي عنتوي كان استعمال لين لقى جورو وعنتوي نفقله إن له جورو توي كاو بدل جسير لسكا وتعليم باتين مالك سو واحد خردان لكن شو هالموضوع يو دقة كده وحوك بدي هاي وحيرا برهنا وبانكو عرينا لكن شو هاي سبتل بينو بهالناي كنتي وحنا هذه هذا مهند قيا هاي ذا نقرش قيا هوشاني ودبلي فرتو الرئيس يور شيف ورتي دلال عاد فربنا نصدق حسن نضل نرجع ليه لانا وضعيتي تالكو ده عبد القادر محمد وحسن Aerial TV, Hargeisa.